assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaadah barnaamijkeena ciyaaraha kooxda manchester city oo ku guuleysatay caawa fifa kalab wol cabka kooxdii afraad ee noqotay gudaha bremier leagu ka tirsan ciyaartaas ayaan si guud u eegi doonaa waxyaabaha ciyaartaasi laga soo qoran waana fiirin doonaa xogaha iyo wararka dhanka spoortska ugu dambeeya xantana kama marnaa fadal dadka cusub janalk nososcrupgare leg sheere commenty kama marna waad ku mahadsantihiin sida wanaaga kudhahan aada mar walbo nola socotaan haddii aynu fiirino kooxda manchester city ciyaar goordhow soo idlaatay afar goolio eber ayeyna ku adkaatay fiifa kalaabolcab oo goolal intaan isku xaaqaayo city kili ayaa sameysay kooxdii fulomans ayeyna ku xaaqeen oo shirka jaraa-id beeb guardiol uu ku sheegay kooxdaas innaba caadi maahan kooxdii ayuu ka waalay haddana beb guardiol xasuuq ayuuna u geystay kooxdan daqiiqadii koowaadba julian alvaris ninkani waa nin manchester city meel walbo eh, eh, a ku fiican markii loo eego ninkaani wald cap winner ka ah ayaana daqiiqada kowaad gool dhaliyay daqiiqada todobatan labaatan iyo todobaadna iyaga ayaa iska dhaliyeen kooxda vilmons nino xidig lagu magacaaba ayaa dhaliyey villvodin ayaa saddexiyo todobaatan iyo labo daqiiqo alvares ayaana soo gebagebeeyo afar iyo eber ka dhigay yaa u baahan ayaa laleyy erleg halland dubruun iyo ciyaartooyda kala maqan julian alvares ayaa meesha diiqi ka ah kooxda kubadda cagta cityna afar gool iyo eber ayay ku xaaqeen kooxdani meel walbana way kaga wanaagsann marka loo eeg kooxda kubada cagta machester city iyadoo xitaa ntrgt ed ntrgetms mrmcrcity awood ayna caawa ku adkaatay waxyaaba ciyaartaas laga soo qora d rwlymchter city waa kooxdii afraad ee kala duwan ingiriis a ku guuleystaan koobkani kooxaha aduunka waxaaakaga hormcserted lerpool iyo cesea g mcercity arad noqotay ingiriiska hada waa qarnigan hadda lagu jiro

oseded sanadkan ah wuxuuna ka sar maray carletto angeloti oo saddex jeer ku guuleystay viloden waa ciyaaryahankii ugu horeeyay ingiriis ee gool dhaliya ayaa la leeyahay kadib fif kalapwol captan iyo wyne rone ee manchester united i xiligaasi uu u dhaliyay waxaa kaga horey keliya rone haddana villoden ayaana noqday ciyaaryahankani sede toban jirka ah julian alvares wuxuu dhaliyey tartan oo kala duwan oo ninkani uu kasoo muuqday inta uu manchester city oo ku sugnaa premier league gool ayu dhli jarpias leag gol fa cp gol leagu cab gol commtshid gol fifa clapool cab gool maxaa u haray marka ninkaani oo coob winnerka ah ee julian alvares manchester city ninkani nasiibloga ah ayay iska haystaa markii loo e xitaa alvaris waxaa la leeyahay ninkani afar iyo toban koob ayuu ku guuleystay isigoo saddex iy labaatan jir ah inta uu professhnal ciyaaraha ninkaani ciyaar laliga professional cop argentina super argentina truvy comans waxaan koob ayuu daldalay ninka lagu magacaaba julian alvares wuxuuna ku guuleystay waayihiisa ciyaareed afar iyo toban koob asigoo saddex iy labaatan jir a marka manchester city awood ayeyna ku qaadeen koobkani kooxdii premier league afraad ayeyna noqdeen marka city hambalyo ayaana leynaha caawo ee ku guuleysatay koobkani haddii aynu fiirno maclimiinta shirkiisii jaraa-id maanta ae ka hadleen waa iska yara sooko koobeena mrusio bucetin wuxuu leeyahay galagar een heshiiskiisa labada kun labaatan iyo seddexda ayuunu ka egyahay waxaynu sugi doonaa ninkaani ilaa iyo labo san contract ayaa ugu horsan in kastoo maamulka ay leeyihiin waan iibinaynaa haddana wuxuu leeyahay ciyaaryahankan tayadiisa lama xaqiri karo kooxdana wax ajiib ah ayuna u samen laakiin wuxuu leeyaha maamulka iyo ciyaarank ayna taa ses xitaa romelaa ayaa soo laabtay ayuuna leeya si fiican ayutbaran laakin wuxuu marayaa sida in knku loo ilaalina oo kale ayuna loo ilaalin doona waqtiga saxda ayuuna kusoo laaban doonas jmes ayaa wax laga weydiyey weli ma garanaya ayuuna le goorta imaandoono xidigani inkastooqaliilla sameeye toddoba ilaa ideed isbuuc ayuuna ka maqnaan doona waa sida rajadena e tahaylakn huba ayuna le aar bilood in ninkaani maqnaan doono laakiin ka yar ayaana qiyaaaaisaoo dhan kale macalinka kooxda kubada cagtamaistrte er tanhag ayaa ina shirkiis jaraid kaga hadlay waxyaabaha ka kooban ayan kasoo qaadandoona wxuu leeyahay leandro martines io asamero w wa soo laaban doonaan jana ayana soo laaban doonaan bartamaheeda aynaleey aaiin waxaana l igaomontnwuxuusoo laaban doona asigaaislajasio mgua laakiin wuxuu leeyahay goordhow ayaan fili doona magua victor lendalofna lama heli karo ayuuna leeyahay koley qaliin in lagu samedoon aynanoonoontdhdgaroosidoo kale waxa wax laga weydiiyey inuu bisha janaayi saxiix sameyna in kale waan ku faraxsanahay kooxdeeda hadda aan haysto ayuuna leeyahay ciyaartooy badan ayaan haysta in kastoo ciyaartooyda dhaawac a kaga maqan yihiin laakin ciyaartooy goordhow usoo laaboonsida kasamero monti o martinis marka ciyaartoy

nikkl ayaa sigaakahadlaywisku dyar ulnka arsenal ee tbadknisla ciyaaridooaan wuxurt ciyaartoy fara badan aga maqan sida andr robinson oo ninkani uusan soo laabadoonin waqti gaaban ilaa iyo amee ayaana la rajiinkasto exmister iyo jt labadooda ay maqanyihiin kulunka arsenal a la ciyaaridoonaan ada waaaheli kara ayuuna l ran grbac oo ciyartnii

asigau sheegaya wuxuu leeyahay si fiican ayaan ortalka beri leroo waaandoonna hdoa barooad aandoonn wa iaansi ican ciyaarna ayly agtacagtaarahadii aadoonno in aan soo afjaran aba tan sano oo xiriir ah guan garoonka ailnaga haysato iywaaansameyn karnaa amankusoo celin kara taaroocagtacagtsaana kadibaanka guuleysanna ayna leeyasidoo kale suberleag ayaa wax laga weydiiyey wuxuu leeyahay way iska caddahay dhinacyada bayaanka kooxda ka soo saartay wax walbo ayaana ku raacsanahay waxaan jecel nahay inaan ciyaarno ja punesleaga waana sii wadi doonaa ayuuna leeyh naa sameyna sidaasi qorshahana weli isma bedelin kooxdeena go-aanka ay qaadatay ayaana raacsanahay ayuuna leeyahay ninki lagu magacaabo

ir alex ergusenioognsoche oo xiligaas macalin u aha macester ited ay kuwada qanacsanayn xidigani inay la wareegi karaan laakiin agaasimaha markaasmacister nited hai ou hadan u haayo mortag ayaa diiday in ciyaaryahankani macster nited ay qaataan marka fursad ayuu dhaafsiya mortag ada ayaa la sheegaya sir alx ergusen in xidigani uu ku qalqaalin rabay inuu yimaado magister laakiin taasi dhicwysa sida hada san ay soo waranaysodhan kale hadii anu fiirno ois re ayaa ku biiraykooxda kubada cagtaintrii heshiiskani waa kalbaxnaan waa la soo bandhigay lambarka sagaalaad ayaana loo dhiibay mar kale inter miami waxaa ku wada midoobay xidigihii barcelona sida leonel mesy sergio busquetes jordi alba oo hore ugu horreeyay louis suares ayaa hadda ku biiray kooxda kubadda cagta inter miami inter miami xilcareedkeeda febraar kadib ayuuna bilaaban doonaa laakiin louis suares ayaana la sugayay inuu ku biiro ugu dambeyn had heshiiskani waa kalbaxnaan waa lasoo bandhigay saaxiibadiisii hore ayuuna kula biiray kooxda kubaddacagta inter miami sanadkani marka inter miaami ciyaartooy waaweyn ayaa ilaa ay hadda kusii socdaan sore ayaana hadda ku biiray kooxda inter miami sida romano uusoo daabacayo dhankale transferk n arsenal ayaa lagu soo waramaya inay bisha janaay ay u dhaqaaqi doonto amay la soo wareegi doonto xidiga lagu naaneysto new rodr micnaha rodre bedelkiisa ayaana loo arkaa mustaqbalka xidigga lagu magacaabo martin uermnd so

daee josh ka mid ay iska fasaxi doonaan iyadoo manchester city barcelona ee dhammaan ee xiiso gaar ay u qabaan iyo liverpool iyo manchester united marka xiddi gaaniga bayer waa iska fasaxeysa afartani kooxood ayaana il gaar ku hayaan sida dabilly iyo egraham connor ay soo qorayaan ugu dambeyn haddii aynu fiirno enrik ayaana shaaca ka qaaday